بسم الله الرحمن الرحيم كل waxaan ka soo hadalnay macalinka shalay wax badan ka soo hadalnay macalinka iyo waxa ugu weyn oo macalinku yahana waa ikhlaaska iyo mas'uuliyadda uu hayo mas'uuliyad aad u weyn saaka marka casharkeena waxaan ku bilaabeynaa sida cashar loo diyaariyo markii aan casharka qaadano waxaan sameynaynaa qaybinaynaa hab qolo walba ay soo diyaariso cashar diyaarsan oo casharka ee fasalka la tagi lahayd ayaa la diyaarinayaa waxaan iska dhigaynaa koox isu qaybinaynaa warqada aan siinaya waaweyn qolo walbana hadhow waxay soo bandhigaysaa casharkeeda wixii ka maqanna meesha isku saxaynaa intay ahaan lahayd keliya kalimaad inta meel la istaago la idin sharxo casharka saas weeye casharku waxaas ku fiican yahay cashar waxa ka fiican inaad wixii samayso oo casharkii la diyaariyo oo marka isku waafaqna aan dhahno hadda kadib casharka sidaan aan u diyaarsano qolo walbaana qof walbaana inuu sidaas ku shaqo galo marka cashar diyaarinta way iska muuqataa marka ugu horeysa waxyaalaha aan ka hadli doono casharada ku saabsan intaan aan rabnaa inaan ka hadalno qaybaha casharku ka kooban yahay muhiimadda cashar leeyahay maxaa cashar loo diyaariyaa muxuu ardayga faa'iido u yahay macalinka arrimahaas oo dhan iyo diyaarintiisa waxaan ku bilowno waa ujeedada laga leeyahay cashar diyaarsan maxaa cashar u diyaarsanaynaa kolley qof aan wax u habaysnayn oo u diyaarsanayn macnaheedu waxaa muuqata waxba kala daadsan marka waxaagoo kuu nidaamsan jaangooyada aad raaci lahayd habka aad galaas ku wadi lahayd min bilowga casharka ilaa qiimayntiisa laga gaaro inaad ay kugu caddahay kasoo bilowga casharka hordhaca casharka ujeedooyinka casharka tallaabooyinka casharka loo qaadayo meel kasta waktiga arrimahaas o dhan waa inaan qiimeynaynaa marka waxaas o dhan waxay nooga rabaan waxaa ku talagashay haddaanan ku talagelin jaangooyo ma lahaanayno marka ujeedooyinka ugu waaweyn aan ka rabna cashar waa saas muxuu ka kooban yahay asaga ugu muhiimsan waxaan u meenaa meesha ugu muhiimsan ee cashar ka kooban yahay waa ujeedooyinka casharka haddaan ujeedadiisu saxnayn casharkaas waa dhiman yahay waayo ujeedaba kama lihiba ama aan ujeedo qaldan qorto kadib waxaa kala imaanayaan nuxurka casharka iyo alaabada aan u baahanahay iyo qiimeynta iyo kadib ay imaanayaan laakiin waa maxay ujeedada aan ka leeyahay casharkan waxa kale waxay noqonayaan ujeedadaas wixii lagu gaari lahaa casharka maanta ujeedadiisa waxa weeye marka uu dhammaado in macalimiinta meesha fadhida ay qori karaan cashar diyaarin saxan boqolkiiba 80 oo kale cashar diyaarin saxan in macalin kasta qori karo ujeedada casharkeena si arintaas aan u gaarno waa inaan jabsanaa ujeedooyinka xataa si kala jabinaa oo dhahno waa in uu qori karaa ujeedooyin saxan ee casharka waa inuu qori karaa tallaabooyinka casharka loo maro cashar diyaarin dadka ku soo dhacda ma aha casharkii buugga ku yaalay soo khulaasee ee buugga macalinka keen taas cashar diyaarin maaha cashar diyaarin ayadoo intaas aysan ku jirin waa cashar diyaarin noqon karaa casharkii khulaaso ka soo samee oo buuggaada kusoo guuri ujeedadu taas cashar diyaarinta loo jeeda ma aha taas waa khulaasada darsiga bis waa darsiga oo la soo gaabiyey laakiin waxaa ka horeeya inaad marka ku talagasho yaan u dhigayaa maxaan dhigayaa sideen u dhigayaa taasoo kale waa yaan u dhigayaa waa heerka iyo ardada wax u dhigaysa maxaan u dhigayaa waa ujeedooyinka aan ka lahaa maxaan dhigayaa iyo sidee inta waa laga rabaa marka mid aan meel ku xiranno cashar diyaarini ma aha buugga ka soo diyaarso casharkii ee buugga macalinka keen intaas may waxaa ka horeeya ujeedada casharka kow qodobadii casharka ujeedada qoro tallaabooyinka bilow hordhaca maxaan ku sheegi doonaa inta ku qor waxaa ku sheegi doonta hordhaca xiisada markaan soo galo kow ardada waxaan weydiinayaa casharkii shalay wax ka weydiinayaa ardada waxaan uga sheekeynayaa qisa dhacday
maya casharkayga waxaan ku bilaabanayaa su'aal aan raba ardada inaan ku baraarujiyo waa muqadamadaadii ujeeddo waa soo qoratay kadibna hordhacaaga qoratay kadib tallaabooyinka casharka sida ugu doonta erayadaasaan sharxayaa qodobkaasaan ku xijinayaa mowduucaas kalaan rabaa inaan sharxo kadib markaan maray su'aalaan weydiinaya ardada saas ku wata tallaabooyin qor aakhirkan waxaa tiraa qiimeynta casharka su'aalahaasaan ku qiimey inay fahmaan intaas haddii lagu dhammaystiro cashar diyaarintaas weeye waxaa ka maqan soo ma jeedaan casharkii qornaa waa ka maqan casharkii qoran wuxuu noqon karaa buugga ardayga ku qoran oo buuggaaba casharka wuxuu iska ahaa cashar passage oo la akhrinayo cashar ardada ay fahmayaan cashar ay akhrisan karaan ardada ama tan kale waa khulaasada darsiga marka waxyaalaha dadka la isku qaldamo waxaa ka mid ah qofka diida cashar diyaarintaadii meeday inuu yiraahdo waa kana hadaa fiirisana waxaa ku qoran kaliya wixii uu ka soo khulaaseeyay buugga ama sidee u dhigaysaa hadaan ku iraahdo maanta casharkaas u dhigaysaa aaway hadaysa ku qornayn waxa laga rabo waa sida u dhigi lahayd haddii uu kormeero soo gala galaaska oo uu casharka dhageysto oo uu ku yiraahdo itus waa inuu ka helaa talaabooyinkii casharkaas waa dhici kartaa inaad wax ka bedesho ardada markaa aragto wax ka bedesho waa dhici kartaa laakiin waa in la helaa marka hore talaabooyinkii saxda ahaa intaas waa ilaa fahmayna hal qodob waa halkaas culays ay naga dago inaysan cashar diyaarin iyo isku mid ahayn casharkii oo la soo khulaaseeyay casharka wanaagsan diyaarsan waa ka muuqataa casharkan waxaa ka muuqata casharkii hore iyo asaga way isku xiran yihiin casharka diyaarsan wuxuu tixgelinayaa ama qiimeeyaa levelka ardada intaasoo fasala u dhigtaa maado laakiin isku mawduuca u dhigtaa luqa carabiya u dhigtaa fasalka mubtada wal khabar u dhigtaa kan waa u dhigtaa kan waa u dhigtaa waa kala heer mid walba intiisa loo dhigayaa qof walba tog walba mugiisu qaada marka waa ina heerkii ardada ku qiimeysaa cashar wuxuu wataa motivation waxyaalaha ardada lagu xiiso gelinayo lagu dhiirigelinayo inay casharka jeclaadaan inay maadada sii jeclaadaan inay nolosha ku dabaqaan waxaan kaloo casharkii laga helayaa wax alla waxaan u baahanahay haday naga maqan yihiin waxyaalaha aan u baahanahay shay kamid ah u baahanta maanta in ardada tusto waa iska buuxaan magaalada waxa laga yaabaa marka laga hadlaayo qalabka iyo waxaas maskaxda ay nooga soo dhacdo in la helo shay baar inta aan haysano ama inta aan awoodi karno waxba ku fahamsiin karna ardada hatta maanta waxaan u maleeynaa mararka qaarkood ayadoon shay baar lahayn hadii la soo duubo waxyaalaha qaarkood waa la tusi karaa ardada iyagoo duubano wixii la sameeynaya ardayaan shay weydiiyey waxay dhaheen anaga ma naqaano shaygaas madax ku tima taqaanaa maayan ma naqaan bay dhaheen maxaa madan dubbiga maa la dhahaa mase oorsada waxaa kugu filan ma sawirkeeda tus ma dhammaatay inta radkan galay waa ku qornay waa soo baxday waa dhammaaday casharkaas waa kaa dhammaaday ma sawirkaas waa kaas shayga aan la aqoon maalinkaa laga rabaa xataa masawir hebel hadduusan magaciisa aqoon masawirka intuu sawiro sawirka googolka geliyo googolkan magacu sheegaa shay aan naqaano khudaar aadan aqoon soo qabo shay aadan aqoon soo qabo furuuda sawirkiisa qaad googolka meel laga geliyo leeyahay sawirada geli magaca lagu siinayaa af carabi soomaali wixii ku jira maanta waxyaalo badan oo maraajico hore laga helaya iska yaala marka casharkaaga diyaarsan waa in laga helaa casharkii hore kan maxaa xiriir ka dhaxeeya casharaan soo diyaarsaday ardada markaan cashar ku bilaabayo hordhacaygii waxaan arkay kii shalay inaysan fahamsanayn meel aan hore ugu socdo ma jirto kii shalaa maqane kormeera hadduu yimaado iyo afar haddee rabaan ha yimaadaan ujeedadaas oo in ardada wax la fahamsiiye ma ahayn casharkii shalay ayaan la fahmin asbaabtee doonta ha noqoto maanta casharkii shalay loo baahanya kii shalay oo qaara iyo kan maanta oo qaara haddaa rabto haddii loo wada baahdo ku celi marka waa in xiriir ka dhexeeya casharkaas ku beesgaraysay kii hore waxaan dhahnay heerka ardayga waa inuu ku xiran yahay casharkaaga ardayga casharkaaga waa inuu ahaa mid waxaa santarka ama nuxurka ardayga macalinku maaha waxbarashada bugaagta hataa hadda oo
af Soomaali ku qoran waxaad ku arkaysaa inta badan ardayga hadlaayo waxaan samaynayaa koox baan isu qaybinaynaa waxaasaan qabanaynaa waa ku taala meesha ay dhihi jirtay waxaas qabo waxaa samee asagaa la rabaa inuu sameeyo asagaa rabaa inaan weydiinta xaggiisa ka timaado casharka uusan noqon macallin iska taagan raadiyo la dhegaysanayo warkii oo kooban ujeedada casharka waa saas kadibna aan ka baxo taas cashar ma noqonayso casharka ardayda kala qayb qaataan hay maxaan dhigaynaa casharka laysan banaan waa maxay horta laysan banaan maxaa u taqaanaan heerka aan ogaado casharka aan dhigay intii ka yaqaanaan hordhacan ka dhigtay ayada hordhacan ka dhiganaya ilaa inta heerka aan ka dhakhtar daawta wuxuu ku leeyahay hay hadda ka hor ma tagta meel ilaa meeqa shaygan ku haya waxaaga hore waa lagu weydiinaya ma jiraa waxyaalaha iska qaaday shay baan hore qaaday marka casharka waa ku salaysan yahay timekiisa waa ku xiran yahay timeka casharka cashar iska furan ma jiro waqti uu leeyahay casharka wuxuu wataa habraaca qiimeynta inta xashada socotana qiimeynaya iyo socota macalinkaasaan su'aal weydiinaya hadda macalinkaasaan weydiinaya waan leeyahay casharadii hadda aan waday meela socotaa hal su'aalan ka weydiinaya marka qiimeynta waa u baahanna iyo wax kasta u baahanna marka cashar wanaagsan markaan inaan qiimeyno waa maxay tilmaamaha lagu yaqaan cashar wanaagsan hadhow marka aad wax qoraysaan waa qiimeyn doonaa cashar wanaagsan ma yahay casharkan mise ma aha ilaa waxa laga rabaa wax kasta inaad keento oo cashar wanaagsan looga yaqaanay